mas-uuliyiinta shirkadda malabka ee Hego oo ka mid ah shirkadda ugu waaweyn ee soo saara malabka saafiga ah ee degmada Argabo ayaa telefishinka caalamiga ah ee Somali News warbixin ka siiyay soo yeelka taariikhda mashruucooda wax soo saarka malabka saafiga ah waxaana mas-uuliyiinta shirkadda Hego ay codsi u direen dhammaan bahayda caalamiga ah xukuumadda Soomaaliland iyo bangiga adduunka inay taageero ballaaran ka geystaan horumarinta mashruucooda ku wajahan wax soo saarka malabka هذا هو كون قدومي أزكى شتدا وحصصار كملك إيهجو هني كوبريشن حليم عمر علي يحبنا كلا وكم دا مسؤولية أساسية شتكى شتدا ملك إيهجو وشرحات كبيحية فكرة دي هندسها أساس كي أزكى شتدا ملك إيهجو وحجابه وقف صومي دين عاسو جينتا يولي بباهية أحلق عن عصنا يان إن لقت هاي جرام مشروع هذا أزكى شتدا صومي ستشرع على يده هيجو هني وآه مشروع شنيات oo maxay tahay muddo dheer ku soo jiifay dad fara badan tababaray ka in badan ayaan ku soo jiifnay dad fara badan oo dumar u badan waanu tababaray anaga oo tacabnay oo tacabkayagu u galabta halkan ka muuqdo oo aanu maxay ahayday dawladdana meel walba xafiis walba oo dawladdu leedahay u furan aanu cashuur ka bixinay oo aanu isniri maxay ahayday horumar sameeyay wax alla waxaanu ka hayno iyo wax noo kordhay oo xagga maxay tahayadaha ah ama bangiyada laakiin hadaanu rajaynaynaa oo maxay ahaytay bangiga adduunka maxay ahaytay halkan yimi ceel baan u qonday aan ka waraabin jirnay beertana ku waraabin jirnay ayadana ay ka cabi jirtay waa naga dumay marka horena gacanta inaan ku qoynahay aad nooma qodin kharash kalena nooma garan anaga xoog aan ku qodin ceelki waa naga dumay barkad baan dhisnay ay ayadana ka cabta anagana ka cabay booyada kaga shuban taana waa u baahanahay iyo mashiin iyo ceel inaan helo beerta u helo ila laba kun iyo afartay ayaa horta abaabulnay waxaanu ku abaabulnay waxtarka wadanka sidii maartii sheegay wax maartii sheegay loogu qaban lahaa dadka dawagu noqon lahaad oo maartii sheegay si runtii ah ayaa maartii loogu talagalnay shinnidu waxay u baahan tahay biyo joogto ah waxay u baahan tahay dhir loo beero ubaxa waxay u baahan tahay wax soo xilliyada jiilaalka in la dhaqaaleeyo oo la siiyo cunto sida biyaha liinta waxyaalo daryeel ah ubax u beeran intaa waxaa naga haysta wax biyo la'aana لكن dadaalka iyagu ugu muuqda mashruucina ugu muuqda waxaanu shubnaa barkada aad arkayso ayaanu ugu shubnaa booyada dabadeedna waan ku warabinaa halkeedana waa ka cabta qalab xarunta iskaashatada malabka ee Hego ayaa ku taala deegaanka qurxan ee Beeleyda xeymaha Albiyoodka Afweyne oo dhanka Waqooyi Bari kaga aadan magaalada Argabo ee xarunta gobolka Sanaag Cabdi Qadir Axmed Xasan telefishinka caalamiga Somali News Argabo